ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hoggaaminayo oo maanta gaadhay magaalada Baydhabo ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Zafarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qotamo wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee ay dowladda dhexe ku qorshaysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu si weyn u soo dhaweeyey wafdigani uu hoggaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba Koonfur Galbeed ku soo dhawow xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku soo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan ah ka soo shaqaysay oo samafal badan ah ka samaysay oo developmenti badan ah ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay ku soo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furayay Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uulka ah. Maantana waxaan noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaan noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Dhankiisa, isaguna ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uga mahad celiyey shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ballaadhan ay u soo dhaweeyeen isaga iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato, sababtuna waxa weeye magaaladan aan maanta yimid oo ah caasimadii kumeel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii igu wax soo saarka iyo wax ka qabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsantahay madaxweyne inaan halkan imaado adigoo igu soo dhaweeyey, igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qayb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban karo ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddayda aan ku heshiina boqolka maalmood ayuu horudhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reyreyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allah ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaana dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aada ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni ah iyo mid gaargaar ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulamo wada tashiya la qaadan doonaa mas-uuliyiinta odayaasha deegaanka iyo bulshada rayidka si uu uga dhagaysto warbixino ku saabsan nolosha deegaanada, caqabadaha jira iyo talooyinka ku aadan horumarinta dalka Soomaaliya. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishin Kerial. Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaarkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheer ayaad ka faa'iidaa. Ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha
haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111